ويلكي ففقت بناي أسكري هاي جنرال كها كورنيل أبي أكيا بنك أروح صوماليا دي حسن الشيخ محمد وحي بناي دول أوران كرا على عل أبي أوهن يا إسبهم بهن يا قرنقصشو مال أسعوت هذا نقرين إنه فرق هذا أبي وحنا الكسكوب بالله يعني صوماليا يكشكي ووطن صاحبنا وات ولا لنا درس بنا وأنا سودونا وحن وحساب تما إن أنا نقول واقون صرنا إن صاحب هذا نو ولا لنا يهين وتبي هذانا تبي هذانا نبيه وات وحاجرتي شركي إن إيجاد كي كدم بيجي أو جوانا كداي جوانا كداي وأبيه وتجي كي إيجاد منا تجي كي كلو تجي ها كي كلو تجي حسن نو تجي مزفني يروتو يعد كستو سكان جرانيس يعني سكو ديو لين سكان جيان أنا حسن ولا على ذي داس وكسو قول ترى يستنبريني حسن إذا كان نهر كنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن صاحب الكوزو دو هذا برنامجك وحن برنامجك كوي جدنا حد وبه وضلو أقلاه سدا عن حالي إلى شلي دين سو ورني أمان دين سو تبيني وأكيد مذاحدة ميدوغ أفريقيا أي سقوط تجين مقالة دسوبة ee xarunta dalka Ethiopia halkaasii shalay waxa ka furmay shirki 37 ee madaxda midowga Afrika shirkan inta badan madaxda midowga Afrika ayaa ka qayb galay sidaan idin soo warinay waa kii wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayay ee ka qayb galay ay sheegeen in dawladda Ethiopia ay kula kacday fal aan wanaagsanayn horena dawladda Soomaaliya ayaa talaabooyin u qaaday oo waa kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heestii calanka Ethiopia ka dhaqaaqay markii garoonka lagu soo dhaweeyay waxaan leeg doonaa iyadoo marka khilaafkaasi arrimahaasi jiray oo khudbadii madaxweynahaana ay idin la wadaagnay dad badan oo dabcan ay daawadeen shirki jiraayid ee madaxweynuhu uu shalay meesha ku qabtay kadib markii falal aan fiicnayn ama qurux badnayn ama wanaagsan lagu la dhaqmay waxaan leeg doonaa rais wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa khudbad ka jeediyay madaxweynaha midowga Afrika khudbadaas aan leeg doonaa waxyaabaha uu kaga hadlay gar ahaan xiisada labada dowlad u dhaxaysa iyo waxyaabaha uu ka yiri waxay la joogay Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soona daawaday soona indhindheeyay ee khubada rais wasaaraha Ethiopia gar ahaan wixii taabanayay arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia iyo khilaafka arrimaha badda ee u dhaxeeya Cabdiraxmaan soo dhawow waan dhawahay waata waan wariyay wixii Soomaaliya arrimahaada la xiriiray iyo wixii kala qabsay iyaga iyo Ethiopia waxaan u imaanaynaa abi shalay ee khubadu ka jeediyay meesha waxaan soo qaadanayna marka bal intii uu ka yiri khilaafka u dhaxeeya iyaga iyo Soomaaliya دور قضب هو وين يخطب ديسا كسو قاتي وات أبي سانو شاقنا نوال بوا حيابها وضرن بو ماشي كيني يوم مداشا لتقي وات أبي يخطب ديس وحي قبض نايد بغولك بس غاشن صوماليا وات دي حسن الشيخ محمد وحي قبض نايد والله أوران كرا على عل أبي أوهن يا إسبهم بهن يا قرنقصشو مالي أسعوت هذا نقرين إنه فرق هذا أبي وحنا الكسكو بالله يعني صوماليا يكشكي ووطن صاحبنا وات ولا لنا درس بنا وأنا سودونا وحن وحساب تما إن أنا نقول واقون صرنا إن صاحب هذا نو ولا لنا يهين وات ماشي كسعري إن عدو الكسكو هاي إن الكسكو دولي إن الاسفرق جليي إن محنكو دهاي waxa la wixii taariikh ahaa in soo dhaxmartay oo dhan buu meesha ka saaray waad walaala soo jireen aanahay waad waxaanu nahay saaxiibo waxaanu u aqoonsanahay inaan saaxiibana saaxiibka ma mal fargeliya wuxii oo way iskaga qasan tahay wuxuu meesha ka jeediyay way waxaan xataa cod ahaan markuu hadlayo madaxda waa la jiraa waxa aad ka hadlayso xasan aadan baa wuxuu yiraahdo qorraxdu waa aroortii leh inaad dulka feeriso waa khald cilid ma abuuri marka waa in waxa aad ka hadlaysaa tisha waad wuxuu ka hadlayo yaani luqada jidka aad ka dareemaysay inuu isliidayo oo uu yaani in calaacalayo luqada ahaan iyo wixii aan baad uga dareemaysay waad inta markuu Soomaaliya ka dhamaaday wuxuu sameeyay hadana isku dayaday حقيت قابلني قد إير بوفورة إن مدحوين حسن الشيخ مرؤون كلانه وإنت أرنتني تاجنيت إنت أرنتني تاجنيت إن أنا مرؤون كلانه يعني سكوت تاجني وإتوبي هذانه إتوبي هذانه أنا أبيه واد وحاجرتي شركي إن إيجاد كي كدم بيجي أو يوغاندك داعي يوغاندك داعي
وأبي وتجي كي قاعد منا تجين كي كلو تجي ها كي كلو تجي حسنا وتجي مزفني إيه روتو إيه عد كسطاء سوكا أنا جرانيس يعني سكو ده يبرني سوكا أنا جيان أنا حسن ولا على ذي داس وكسو قول ترى يستين بريني حسن إذا كان نور كنا حسن وكدي دنا حسن بدي دنا وات حسن جواح في تنا أنا مالين الله تبلهم ما رح بيكتت مدحوني ما رح بيكتت تقول مدحون ودن كيس روت الدولي ها وقرتي اها وات نشيل عسان بقى لمو يامركو ما لها صعود لكن وانا نقو عن عذاك سلاحة عن كدرين منه عبادك أبيبك يا أبيبك ويلكي ففكت بناية أسكري هاي جنرالك ها كورنيل أبيا كيا بننكي أحمد بن عزر كيا روح إنه عرق نمع هاوي وحال السبر ديجي وان فرماتشو يكين يو اسكود عصان وفرماتشو تقع دسابة سيو نيروبي ويمات وأبيا ديارت ويلي مكان روتو يمزفني أيام لحظة إن أي نكولنسيان ماذا حوين حسن وين وين كسر مارا وين بود طلياني كان تجني بود أي ماذا حد عدان كهذا أنت تجني إيه أنت أنا سكوت يعني سقون بال يعني إذا نقول مارا وين بود أي نك أنت عمرك بحكي لي هاي شركة ميدو أفريقيا وار أنت عن ميدو أفريقيا اللي قاعد بلا واحد سكوت عن وات أما إيدي أما إيجل أما مال حسن لكن يعرف ليش الآن هذا اللون العلو هلا صار كه شيء وات حلو ولا كنا جنقوي إسماعيل زعل عقل أنت هاسو دمك هاسو كسو حلوه يعني ولا كنا جنقوي بقول سأسويه ها واد بكرة أهم بتشي ده ورا ملك إسماعيل يحل حمد يحل كم ده يبي يكون ويه نوك ها وكقروي ما ربنا بقول ما ربنا بقول يعني حال لكن ده ولا كنا جنقوي بقول واد إسماعيل إسماعيل yaa natana isiri buu bal intii oo dhan soo yeeyay Djibouti intuu isoo kaana keeno oo bal mar uun ama meel ha isoo kaana keenay Djibouti bal mar uun aan saragno waad tiina ninkii ku kari weynay buu Ismaaciil ba ka caagay buu waad oo tab iyo maaro way buu atis markaan isugu nimidna geed gaabani geed dheer buu xanu fuulay buu in bal aanu is aragnay inta shirka la gelin waasaas oo aanu wuxuu ku wada hadalno waa kari weynay buu tab alla tab aan niraano waanu garan weynay buu waad intaas oo dib ah iyo intaas oo rafaada iyo wuxuu ka sheeganaya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yiri Itoobiya carqalad ma rabto dib ma rabto dagaal ma rabto faragelin ma rabto xasilooni iyo wada noolaansho iyo wada deganaansho iyo horumar baan rabnaa waad waxaan nala garan laayay walaalkana Xasan soo isagoon ma dalka ku duulay rabaan u baday Soomaali qaad waxaan u sheegayo yuuna faahsanayn isoo ha nabadan iyo asan nabadan ma ka baraadiya nabada iyo wada noolaanshaha iyo wixii gano dhanba ma fahansanani kani adduunka lagu nool yahayna waana ku nooleyn adduun wuxuu ku nool yahay baan u maleeyn qaska iyo maxaan ku dhahay walaaqa iyo kadeedku uu ka yahay xasilooni iyo deganaansho nabaduna nabaduna ay ka tahay iyo qalalaas way wadan kala taa ku dambeel dabka ka gelinayo xal soo dhigay habeen xal waxaan daawanayay muqaal yar oo kartoon aad ugu qoslay haloo dhibey abiye kurkiisa la galiyay oo qori daba loo dhibey bartan uu kala booday reew dooda ka galiyay maabki tiray uu ololay xamaar uu soo noqday dooda ka galiyay xag uu la boodo uu arsaa uu la agwareego oran uu galiyo xag galiyo canfar iyo Soomaali xad uu galiyo uu taagay eritreya kula booday uu kala soo noqday lug hayo dafsi soo Suudaan buu la tagay Suudaan isaga galiyay leh ninkii Afrika uu qori daba la wareegaya sodan gar waad ninki barka en khudbadiisa abiye waxa iga baxay en kulli siyaasadda ku jirta baqa in ninkani siyaasadda ku jirtana waxa weeyaan waxa uu face ka galay iyo wuxuu sameynayo ismalo ismala waxaan xasan Sheekh Maxamuud ba markii uu shirka jiraayd qabtay yaa wuxuu leeyahay erayada macnaha wan wanaagsan ee abiye axmed macnaha uu ku hadlayo ya qaabku u dhaqmayo ismala haye tabtaweeyan ismala ho ismala en wada ninkan wuxuu gaday khutbad laga soo shaqeeyay abiyeedu ku gowracayse oo adiga ku gowracayse yaadana kula baroorana kula ooyay abaa inta soo disho yaadana ku agstaagay kula ooyay
وبا وينتك وعاء مركو أدقنا إلى ذهب وأدقنا إلى ذهب الشريعة وات ما أنت خستغنو قبدي على عرق أبنات كل يستغنى دي ودن كلها مدحوين حاسس الشيخ محمد أنت تعصوا إسكودية إثيوبيا أبي أنا سميان وأي كوجور يسويان أنا أركان وديدو أو حوي ودك أستعبي وأمر السيد وأمر تمدوا أفريقيا وكلية أو اللي بقول ليه تمدوا أفريقيا أنت سني من وحاس كده يعني ودك أستعين أو أنت بركوض هذا الله نحلنا سياسة نبود عن محمد اللي هو قيمين كلام مدحوين حسن مدحوين حلو قيمين كلام نين دت كيس الله درينا نين كالين دي شعبك أيوة بحنا يكسب بحي نين جيس نمدي الصومالي اللي هو يقاني كأبتر صدي نين سدي لوج اللي لها نعك صوت معايا كطلاب صدي يدو ولي أدينا لسلا قارني أفقون لي هي دبلوماسية إلى أي حد أنتو دجال كان بلودي حسن نين بوس كان كره بونان لها ما أنا الصومالي أباهنن حتى وزير كي أرمي دي مدي اللي والله شيك شيقي ساك كره بون وحاطون كقوت وهاي شقادة وقبطي عاد هذا مثلا قبل الحيد وسدا سمين له حنري لها dagaal ka diblomaasiyada dagaal shaashadka een halaga barto Soomaalida ka barato waad Soomaalidu waxay ka eegaysay meel fogo ninkii ka ay nagu sameeyay wadankiisa tagin waad kuusha uma hada soo hoyay ka badan Hassan tagitaankiisi oo walaaqay iyadiiba qasay Afrika ku dhaxbaadilay oo ku kor qodbadeeyay dabaqeedii bu shir jiraa ku qabtay iyada ku afuufay meel kasta heesti uu ka dhaqaaqay heesti oo loo qaaday uu ka dhaqaaqay badalada ugu intaas ahayd waad uu qoslay ninkii wasiirkii la soo diray soo dhaweeyay ta kale heesu laba yahay waad markii hore heesta Soomaaliya la siiday calanka waad waa hogti ma xulwa tagnaa u tagnaa waad qolaba calanka doowa hayno waad muusiga asalo garaacay waad innaga keen waa cirko kale waasaas u dhageysanay gafurka taagay waasaas markay saataas u baxday ee wixii beer ma aad soo gashay Ethiopia oo bilowday ee qosol buu dhacay ahmashide waad tagal halkaas ka bilowday habeenimadiina isoo hotelkii degan iyo wax isugu yeeray wax la wixii safiir oo tabar arbeen ee muslimka markay Ethiopia ka dhaxlumaysay madaxweynaha intaas oo way yaabeen markay in wax biyo buu tagay meesha نين أنا ما أقصد كلا تجاه نتجيبه ما هاي شركة وماشى كقبط شركة أفريقيا بقى أو حركة يرين واس يماشى كقبط وشيء دي خد بضاعة والله الله وبفكر قاضي يروح إلا يجو وحي وكيل أجيهن إثيوبيا ودم ضاضي واس سياسة دمرك إثيوبيا إن سومالي كقبطه وينو كوه بيجي وحويان بوسك وقومهم سنة طلعوا ذي وقومهم سنة إذا وقولوا قبلنا إيه وقاعدة بعد وتم هذه عربات أو ناس في رضو ذي شوي يهوبي كل وحاسة جرة إلا سعدة إلا سعدة أو تم هذه نين وجاية فرين طبعا أفلية يودرة أنت مركز مين أرورتي وياك لو يجي أنا كم مسؤولة أو قاعدة هنا أو كجيني نمشي عينك كيف تيدي تيد مدي عينك تيدي يا حنا ولا قدر نسمعه sawta ciidan kii markuu diiday haddii jid lagu ma xirayo waxa dib ka dhacay saxmadu la gashay ee gawaari uu la kacaal hor istaajiyay xataa loo lahaa ee jaamka jidadka loo galiyay traffic light baa la waxan joojinayay gaari shacab ay saarnaayeen oo iska caadi ah wali ba gaariga safaarada oo aan jid loo xirin oo gawaarida iska dhax socda oo gaariga dadweynaha iyo booyadii iyo kii maxaa ku dhahay biyaha wada iyo kii smithka wada iyo kii ganacsiga wixii oo dhan is dhax socda iyo dhaxgalay arinta abdurrahmaan laakiin in ay askarti wad lahayd maamuska loo soo diray intii mootooyin hor boodaan jidka ilaalka ilaalka loo xiri laha sabiq way ku mari lahayn laakiin hadii uu diiday ba inuu ciidanka ay galbiyaan oo yiri ana iska baxaya waxa la leeyahay gaadiba lagu soo fasaxay waxaana ay wadada in loo xiro marka saxmada iyo galinka waxaan waxaan meelahan waa meelaha la leeyahay ay ka faa'iideystaan dadka khaarijinta sameynaya marka tan la soo laasmo oran karo madaxweynihi Xasan Maxmuud Haris wuxuu u galay in la khaarijiyo in la khaarijiyo wuxuu Haris ugu galay isaga dagaalka bilaabay ciidanka loo soo diray yuu diiday wana ku saxnaa inuu diido waad gaarigii Ismaaciil Cumar Geelana gaari safaaradeedo aan ciidana wadanin oo maxaan ku dhahay Ismaaciil safaarada Jabuuti waxa la fiin ciidan ilaalaha leedahay oo meshay jooga oo Jabuutiyana oo raaci markii dambe oo Jabuutiyana haddii kuwaasi wadankan inta isku xiran yihiin inta jiday marayaan oo dhan inta ay ICOM kula hadlaan jidka ay jidka halna xiran ma dhahayaan waad
ilaan ciidanka ama muuska la soo diray waa ciidan ay kom haysto jidadka aan ciidamada jooga ruudkooda ku jira waad oo ilaah la yar xidhaan jidka noocaas ay noocaas ay meesha taga meesha taga hal xidh isla markaaba wala joojin waad askari laakiin safaarad qoruc cun buur loo hortaagani muxuu jidka xidhi waad shacabki way soo dhaxorteen markay shacab markay soo dhaxorteen waa laga jaam bay galeen jaamkani marka adisabadu way iska saxmad badan tahay inkastoo jidada weyn tahay ama ula kac hanoqdo gawaari ula kac loogu dhex goynayo lagu dhex daminayo hanoqoto ama hanoqoto oo de nin dagaalama walaal dagaalami ama hanoqoto kuwi dabiiciga ahaabe waxaan oo dhaw wuxuu ku bilowday askar la'aanta askartana xasan baa diiday waata madaxweynaha dagaalada marka xasan uu weeday bay kamid tahay shirka jeneraal madaxweynaha uu qabtay waxa ku jirtay in markii ay meesha tageen xaruntana loo diiday inay galaan waxay ahayd sida caadiga ah in madaxda marka meesha soo galayso loo fududeeyo xarunta waxa loogu diiday waliba wuxuu leeyahay madaxweynuhu rag ciidan qoriya haysta yaani hor istaagay buu marka madaxweynaha intii hor istaagay ma galayso lama dhe si loogu diidaa ku sheegaya intii laga horyimid toos laguna diidine meesha uu fuud fara badan iyo ergooyin iyo jinigeejaan inta madaxda ee shirka gashay mooyaane garab orodkooga milyan hayo badnaa foolayn baa lagu jiraa marka foolaynkii lagu jiray dadku way isdaba siriqsanayaan oo de saasa lagu galiya kulanka madaxda waa loo fududeeyay diblomaasiyada madaxda soo looma fududeeyay diblomaasiyinta madaxda waxaa loo fududeynayaa askartii fududeyn lahayd baa wada oo jidkan ka leexan oo askari halkaa taagan la hadlaysa oo wado oo waxaynaysa ma ayna tii wadanine iyagoo dad caadi ah oo madaxdan u lamid ah iyo dadka ka soo galeen askartoodii marka oo askartii la aqoonsanaan ahayn ee midowga afrika aan ahayn oo bastooladii iyo wixii kubaysan kuwii safaaradda jabuuti iyo kuwii soomaalida ah yaa deetana meesha soo garab galay xilligii baa deetana la caqabadayo la yidhi dee ma idin garanayno oo lanaba lanaguma wargelinin xogtiina ma hayno ee joog intan xogtiina kor u raadinayno waxa ay soomaalidu iyada wax ka fududay diiday waa intaan xogtiina raadinayna ee ninkiina xukumay maana qolada soo daayaa iyo haa iyo may aan kala dhahayo ii suga weeye wixii baa hadana si walbaba xasan dagaal ugu talagalay oo siyaasadeed yuu waday inuu meeshaa walaaqo unbuuna rabay untu soo walaaqo qalinka u rogay umbuna ka soo tagay waxyaabaha etoobia ay samaynayso maa la soran karaa waxay uga argoosanaysay talaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday ee heesi uga dhaqaaqay waxyaabahaas horta fiiri ilaa laba waa inagu taal leh marka caadi loo fiirinay ee indha sax lagu fiirinay dowladdu hala baaday tiri waa sax laakiin haddana wax aan suuragal noqon karin oo etoobiya ay ku dhaqaaqday oo meeshaa ka dhacay ma jiro rag isdagaalamaya mooyaane saxmad in la galo jaam la galo waa sax askartii bartoogle jaam ku dhaafin lahayd adaa diiday oo taas wax la baciidsan karo ma aha oo labada tribe isku xigteed baxda maalintii yaa marna saxmad aad gashaa oo traffic jaam baad geli marna caadi baad jiidku kugu furnaane iyadoona diidaynin inuu kas gaadi lagugu dhigi karo somadan garanin taas waa wax dhici kara waxaa la baciidsada ma ah waxaana sababay dagaalka ka horreeyey ee soomaaliya ee qaaday ah askartiina ma rabno taas baa sababtay intaa markii laga yimaado tan kale iridda jaamkeeda ee wufuudda foolaynka ku jirta ee wixiga taasina waa wax dhici kara askartii hadday baal marto albaabkii intay laageen laad baa albaabku jabiyeen baa layleh wararka qaar baa sheegay albaabtii intay laageen ay dhaafeen oy geliyeenmarkujoogmaaamajingadba waxyaabaan wiiqda yare wax lagu baado ahaabaan jeclay mise dhal waa waxa yaro saasu haasa wixii ay mareen haddana in la yidhaahdo xogtiina ma hayne halanagu soo wargeliyo inay askartan iyo dee sugistan amniga iyo waxaan aad la gelaysaan oo haddana meeshaas iyadana jaam yar ka dhaco waa wax iyadana dhici kara waa tahay bal iyadoona diidaynin inay ku xumayn iyo dagaal shaashiyeed uu meesha ku jiro haddana wax aan dhici karin ma aha xasan marka mar walba isagaa dagaalka bilaabayay uu dan buuna ka lahaa madaxweynuhu waa dhamaystiray malaha etoobiya bilowday oo badda soomaliya ku socday taas ma aha socdaalkan gudiisan jeeda socdaalka lakiin de lafta keedu socdaalka kuxumi adama xilli maugu tahay heestii uu ka baxay heestii uu ka baxay oo ku xumayn aha maxaan ku dhahay de ha inuu sawirkii laga gogoy wufuuddii soo dhaweynay sidii calanka etoobiya iyo meeshii weytinkii lagugu soo dhaweeyey ee la fadhiisanayay iyo kuurtii calanka etoobiya dhanba lagala dagaalamay sawiradaa laga gogoyey samawid ikaad marka waxaad ii sheegtaa dadka soomaaliya bal sida uga falciyaan arrintan soomaalidu aad iyo aad maanta waxay u bogaadinayeen xata raggii cabdiraxmaan cabdishakuur iyo mucaaradka madaxweynaha ku ah ee hawshan ka soo horjeeday waxay aad u bogaadinayeen tallaabadan oo xasan sheekh maxamuud qaaday waxay aad sidoo kale maxaan ku dhahay ugu faraxsanaayeen oo hinta abiye oo ay ku dhaakadhaakoonayeen waxaadna moodaa dadku inuu isku wada dareen yahay
oo si dhab ah een xasan markuu maxan ku dhahay carada iyo ficilada uu muujiyay dhigi iyo kartidi Soomaalinimo inay meesha ku jirto ayna ka marnayn ay dadku ogaadeen aad ma santay waxa oo maasi Cabdiraxmaan daawada qodobkan intaas aan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe nabad galiyo